kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaad naga daawataan ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka s b t v qodobada wararkayga maanta ugu door kurranaya waxaa ka mid ah madaxweyne deni oo sameeyey xilki qaadis iyo magacaabis la qariyey al-shabaab oo sheegtay in ay dileen saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada ee booliiska soomaaliyeed axmed madoob oo xiray suudaan uu ka shakisan yahay inuusan fulin doonin qorshihiisa dowladda oo hal sano kadib magacowday safiirka soomaaliya ee maraykanka qarax ka dhacay muqdisho iyo khasaare ka dhashay qodobada ay qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta madaxweynaha maamul goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa xilka ka qaaday cabdiraxmaan xaaji xasan oo ahaa agaasimihii ciidanka badda puntland ee soomaaliya sida ay ogaatay warbaahinta ayaa xilkaasi waxaa loo magacaabay cabdirabi cismaan maxamed wareegtadan ayaa laga qariyey warbaahinta iyadoona si hoose xilka loogu qaaday mas-uulkaasi laguna magacaabay midka cusub saraakiisha iyo ciidamada badda ee puntland ayaa la furay in ay la shaqeeyaan agaasimaha cusub lama oga sababta loo qariyey dekreetada balse toddobaadyadii la soo dhaafay madaxweynaha puntland ayaa waday isbedelo lagu samaynayo hay-adaha amniga ee maamulkaasi deni oo xilkan loo doortay 8 January sanadkan ayaa inta badan bedelay xubnihii la shaqaynayey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee cabdulli maxamed cali gaas war ka soo baxay al-shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilal qorshaysan oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir al-shabaab ayaa baahiyey in dilka koowaad uu ka dhacay xaafadda suuq bacaad ee degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir kaas oo ay sheegeen in loo geystay sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo lagu magacaabi jiray cumar colow sidoo kale waxaa tilmaameen in xoogaga dilay ay horay ugu sii qaateen marxuumka mooto uu watay sida ay hadalka u dhigeen dhinaca kale al-shabaab ayaa shaaciyey in sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliyeed ay ku dileen gudaha degmada dharkiinley ee gobolka banaadir magaca sarkaalkaas ayay ku sheegeen xidigow cumar dhigajuun dilalkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda soomaaliya gaar ahaan taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed uu kordhiyey howlgallada ka socda magaalada muqdisho madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo la kulmayo tartan culus iyo cadaadis iyo ayaa bilaabay qorsho cusub oo uu doonayo in markii saddexaad loo doorto hoggaanka maamulkaasi axmed madoobe ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah odayaasha gaar ahaan kuwa isaga fikir ahaan kasoo horjeeda ciidamada jubbaland ayaa saacadihii la soo dhaafay kismaayo ku xiray suldaan maxamed cismaan yuusuf kabow kadib markii la sheegay in madaxweynaha jubbaland uu ka shakiyey inuusan fulin doonin qorshihiisa ku aadan doorashada maamulka jubbaland nabadan cabdulaahi waamu oo ka tirsan waxgaradka gobollada jabooyinka oo la hadlayey warbaahinta ayaa xaqiijiyey xariga suldaan kabow waxa uu sheegay in go'aanka lagu xiray uu bixiyey madaxweynaha jubbaland islamarkaana uu doonayo in nabadoon kale oo been abuur ah uu ku beddelo sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in awood maamul ay ka jirto kismaayo islamarkaana ay tirsanayaan bisha ogosta ee sanadkan ayaa la filayaa in la qabto doorashada guud ee jubbaland waxaana axmed madoobe haatan uu la kulmayaa loolan adag uga imaanaya musharaxiinta ku sugan kismaayo iyo cadaadis kale oo ay saarayso dowladda federaalk soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa sanad kadib waxay safiir cusub u magacaabday safaaradda ay ku leedahay dalka maraykanka cali shariif axmed ayaa loo magacaabay danjiraha soomaaliya ee dalka maraykanka waxaana uu booskaasi bannaanaa muddo sanad ka badan cali shariif ayaa horey wuxuu u soo noqday diblomaasiga ugu sarreeya howlgalka dalka dhaca geeska afrika ee wadamada etoobiya iyo faransiiska safiirka cusub ayaa wuxuu bedelayaa axmed ciise cawd kaasi oo haatan ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka leh xeebta ugu dheer qaaradda afrika cawd ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya oo iyadoo aan la magacaabin beddelkiisa waxaana magacaabistiisa ahayd bilowgii sanadkii hore ee 2018 isagoo xaqiijiyey in cali shariif loo dhiibay jagadaasi wasiir cawd wuxuu hoosta ka xariiqay in shariif uu dhowaan u socdaali doono maraykanka axmed ciise ayaa xusay in cali shariif uu dhowaan u socdaalayo dalka maraykanka islamarkaana hadda loo diyaarinayo dukumentiyadiisa diblomaasiyadeed iyo dalkugalka qarax khasaare geystay ayaa saaka aroortii hore ka dhacay gudaha degmada waaberi ee gobolka banaadir qaraxa ayaa ka dhashay gaari nooca raacada ah oo la sheegay in lagu soo xiray miinada kuwa baabuurta lagu dejiyo ila deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxaasi uu ku dhaawacmay qof rayd ah
oo dukaan ku lahaa meesha uu qaraxa ka dhacay. Lama shaacin weli qofka watay gaarigan oo ku qaraxay agagaarka saldhigga cusub ee degmada Waaberi oo ku yaalla agagaarka isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe gaaray goobta, kuwaas oo baaritaano ka bilaabay halkaasi. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha booliska ee ku aadan qaraxaasi. Shalay ayay ahayd markii qarax xoogan uu ka dhacay agagaarka isgoyska Blacksi ee degmada Hodan, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaabac. Afar ka tirsan xubnaha xisbiga jamhuuriga ee aqalka hoose ee Kongareeska Mareykanka ayaa Talaadii shalay la codeeyey dhammaan xubnaha Dimuqraadiga, iyaga oo meel mariyay sharci cambaaraynaya hadalladii sida lagu sheegay cunsiriyadda ku salaysanaa ee madaxweynaha Trump uu ku yiri dumar aan caddaan ahayn oo ka tirsan Kongareeska. Qaraarkan aqalka hoose ee 240 xubnood ay haa u codeeyeen, halka 187 ay ku soo horjeesteen, ayaa si adag u cambaareeyay hadallada cunsiiradu ku jirto. Hadalladaas oo sharciyeeyay sarana u qaaday cabsida iyo naceebka loo hayo dadka Mareykanka ah ee cusub iyo dadka midibka leh. Afhayeenka aqalka hoose Nancy Pelosi ayaa ugu yeertay aqalka inuu u midoobo sida ay hadalka u dhigtay cambaareynta fariimaha Twitterka ee cunsiriyadda ku salaysan ee madaxweynaha. Golaha sare ee militariga Suudaan iyo mucaaradka ayaa maanta wada gaaray heshiis looga gol leeyahay in la sameeyo dowlad awood qaybsi ah si loo soo afjaro xiisadda ka taagnay dalkaasi. Heshiiska ayaa lagu kala saxiixday magaalada caasimadda ah ee Khartuum, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ka socota Midowga Afrika oo dhexdhexaadinta waday. Heshiiska waxaa ku dhawaaqay Maxamed Dardir oo ah ergay ka socda Itoobiya. Waxa uu yiri waa maalin xasuus u ah shacabka reer Suudaan oo gaaray heshiis taariikhi ah. Suudaan waxay mudan tahay inay hesho waqtigan oo kale. Waxay arrintani ka dambeysay kadib markii tan iyo xalay ay socdeen wadahadallo ku saabsan heshiiska. Waa heshiis taariikhi ah, ayuu yiri ku-xigeenka golaha sare ee militariga Suudaan Maxamed Xamdaan, sida lagu soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Heshiiska ayaa waxaa ku xusan sameynta dowlad rayid ah. Militariga Suudaan ayaa awoodda la wareegay bishii Abriil markii xukunka lagu tuuray madaxweynihii dalkaas xukumayay Cumar Xasan Albashiir. Daawadayaalantaasi aan ku soo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono waxaad nagaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.